shirweynaha waxbarashada ee 31aad ee heer deegaan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Shirweynahan oo halku dhigiisa laga dhigay jiil aqoon lagu barbaarsho jahli lagaga baxa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka madaxweynaha Dr. Xuseen Qaasim, mas'uuliyiinta baaxadda waxbarashada ee heer deegaan iyo kuwa maamul gobollada, maamul magaalooyinka iyo baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Dr. Xuseen Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha, ayaa sheegay in dhammaan baaxadda waxbarashada looga baahan yahay kor u qaadista tayada waxbarashada. waxaan aad ugu hogaaminayaa xafiiska waxbarashada in uu tartan cusub geliyey sidii looga qaban lahaa hay-ada waxbarashada. Mas-uuliyiintaasi waxay leeyihiin in lagu hogaamiyo arrintaas reformka ayadaa deegaan ahaan waan taageeri doonaa ilaa hoosta sidoo kale oo macallimiinta laftooda laga warhayo. Hadda ka waran muhiimadda laga hagaajiyey, laakiin isteel in loo baahan yahay taageera xukuumadda ee tabar in la sameeyo ama dhanka ha noqoto noloshooda ama guryihii keliya ha noqoto hadda guryihii waa in la dabagalo. Waxaa macallimiin baa gashay, laakiin ritaa in la sii dhigay guryihii keliya ee noloshooda iyo waxyaabahooda la qabo waa laga maarmaan. Taan heer deegaan inaan ku baraarugsannahay wixii laga qaban karaa ka qabanayno. Ta kale waxa ka manhajka inaan iyada ka taageeri doono haddii la yihaahdo xafiiska iyo idahaan haweenka waxbarashada. Dhanka kale, Mudane Cabdullaahi Aadan, wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in 40 sano ee la soo dhaafay ay awoodda saareen dhismayaasha dugsiyada kala duwan iyo sidii waxbarasho tayo leh loo gaadhsiin lahaa ardayda. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada Jigjiga.